ka hor timaada in horta si force ah loo ataago. Midda labaadna waxa weeye wixii qarashaada ee banaanka ka yimaada inay qaysadaan khalas inta kale ka isku dhacsan yihiin. Marka Soomaalida ayada u taalaa sida isu difaaci lahayd waa intaas hadalku, walaa fiiri Berbera iyo Garacad iyo Boosaaso iyo meel kasta oo difaac u baahan waa in la difaacaa. End of story. Qofna yuusuf kuu sheega wax ma difaaci kadib wax ma keeni kadib, waa qof cuqdadaysan waaye, qofka aan kalsooni ku qabin dhulkiisii inuu dhihi karo magaalada anaa leh, magaaladaas anaa iska leh. Oday oday magaciisa iga dhusan i xasuusiyo oday oday aan soo dhigay videogiisa oo sheegaya meel allaale meel kasta oo Soomaali degan tahay magacyadeeda. Wallaahi billaahi tallaahi markaan dhegaysanayo hadalkaas xaflad buu ka sheegay xasan sheekh loogu dambaaldegayay, ilaah baan ku dhaartay xadda istaagaysay xadda gobollada uu sheegayo raaskan boona ilaa loo yacda ah. Waan oday weyn maalin ilaahay keeno waa ribosan kusoo dhugta videogaas. Qiimaha dhulkaaga inaad kala barato magacyadooda iyo meelaha ay ku kala yaalaan waan cidna kuu sheegin hadhow halkaasaad degan tahay iyo halkaas ma joogtidiyo halkaas ma lihidiyo waxyaaba noocaas. War waxaas niyahow meel lama gaarayo islongaas adiga a aaminsan tahay meel qeyba qeyb ka mid a Soomaaliya kama hadli karo, qeyb ka mid a Soomaaliya malihi, qeyb ka mid a Soomaaliya reerkaasaa degan wax ka jiraan ma jiraan niyow. Waxaan ma la sanaawi waa dhoodhoobay Soomaaliland Puntland baa lagu bilaabay asagaana keenay ma fahantay. Wax kalena umuu keenine inuu Soomaalida qabiil qabiil u kala xiro si u maamulo buu sameeyey. Meeshii wayna ku socotaa runtii. Laakiin anaga fiiri diis galay haddana 69-kii baa lagu galay kadib Soomaalida way isku qabsatay cadaalad daraha ka dhacday. Laakiin waxay ahayd in inta dadka la tiriyo wixii ay qabteen Talyaaniga ay soo dhiseen daakhiriyadii lasoo dhisay iyo wixii Ingiriiska soo dhisay lagu saray degmadiina waa sad kursi. May laakiin degmada tira degmada waxaa ka hadday haysato 200 oo kun la siiyo 50kiiba hal xildhibaan, dammada degmada si hadday haysato 50 kun oo qof la siiyo hal xildhibaan. Fairness cadaalad macnaha ma fahantay. Dadku marka isma qabsadeen dadku laismana direen yani waxa waaye waxaa la dareemi lahaa qof walba dee tirada dadka ku nool baa la odhan lahaa degmada intaasoo qof ku nooshahay intaasoo xildhibaan bay helaysaa. Marka taasaan dhicin waana tii keentay fool khasaariya waxaa. Marka arrinta aan la hadlanayo waxyaabaha nagu soo horjeeda waxaa ka mid a in aqalka baarlamaanka haddoo kale golaha federaalka oo kale in laga dhigo one man one vote. Waayo one man one vote waxa weye kalaan competition baa ka bilaabmaya oo qabiilooyinkan hadda odayaalba u qaybiya oo odayaasha way ku qanacsan yihiin si ay ugu qaybiyaan oo heerkan sanadkan u fadhiya jifada kale sanadka ka dambey bedelaysa iyagaa u qanacsan. Laakiin tan waxaa la leeyahay xisbiyaha soo qoranaya nemis kasoo jeeda qabiilkan kadibna nemiskaasaa ku tartamaya. Marka nemiskan waynu iska garananaa sida qabiilku wuxu qaybsada uu isbedelaya shiftin baa dhacay waxaa dhacasa magaalo reer ku badan yahay reerka ku badan in xildhibaanada ay ka qortaan si ay codka dee reerka ku badan u helaan. Laakiin marka odayaashu qaybinayaan reer badan ma fiiriyaan, waxaa la fiiriyaa cadaalad oo ah reeruhu say xeerka u kala haysan. Reerkii waxay keenay dad aan merit samayn karin oo unprofessional nin aan waxbamahorta ii kaadi may aragtideedan yar sharaxaya adeero aragtideed may aragtideedan yar sharaxaya xisbigu dee eg xisbigu nimow Abuukar waa ninka saaxiibka ahaydeen oo in muddaa aas la fadhideen oo derbigu uu fadhiisan jiray uu shaatigiisa kuma sawirnaa. Ninkaaga aqoon badan male inuu qaadqabax yahay waa taqaanay, inuu aada labada gacmood ku cuno waa taqaanay, jaanis hadduu ku helo inuusan cafinayn waa taqaanay, waxaan inuu mashruucu lacag ku cuno yihiin waa taqaanay. Marka maa naga dhaafta ciyaarta inta dambe iga reeb maya waxaan qirsanahay anigu waxaan ogahay mashruuc inuu wato inuu waxaan lacag ku cuno inuu ilaah hadda qayro cadeymaan u hayaa fidiyoyan ka hayaa ragii isla qiilaan baan aqaanaa. Marku xamar yimaado garow yimaado dhuusan reeb daraad markuu ku qayilayaa lii sheegaaye ragu la fadhiya ii sheegaya waxaan hay-ada caraba iyo UN-ka iyo United Nations iyo lacag uga cunaa waxaan waa fil u subsaday Abuukar waa nin weyno xariif ahoo shaqaysta. Midda kale taal mid ogaada qof kaleto Soomaaliya Abuukar kula jiro tiimkiisa maaragtay hal qof oo kaleto dhiilka maalban diyaarad buu sii saaraya lacagta siyaa ka baxay mays weydiiseen Abuukar waxaan shee u fikaan. Midda kale farta iyo meesha bugtaa isweydi maxaa iska warqabtaa Abuukar ma qeyshaa dila su-aasha jawaabteedu waa ma qiilowa inuu yidhaaha stupid question ay weydiis TV-gaad ceeb ku taha dhaqanka Soomaaliyeed baa ceeb ku taha inuu dhiigga isku kariyo
الله يا تي بطلان تلاني جاي كصاحبه واي واي تلاني إلا هذا سكوت عيبه تلاني كان تلاني استانا وين يقول مجبايا كلها مجبايا أنا قدت كان وحيس complete professional personal recording special personal recording بس هذا كويس وبهنين وين ما انت وبهنت هاي قرعه محيطه سؤال مهم هذه ويدي صعب ولا لو ما سنت وانا كان جوابي على سؤال محمد عبيو وحي طال سؤال مهم نك اللي يراه هذا نك اللي يراه هذا عبيو يعني هذا الواحد هذين ادي عمر بان حقيقه هذا قفط وان رمح يبدا ابو حد سمي سنس بربردك ان مدن ان الناس بربردو معركه تركيا اي دي بي امس ابو دبي وورد وانا معركتي هدي ولا كعكات هنا ادي عمر هدي كانت هنا وا يان دار رانتي هدي اد الدف جنة وايد انسحيا ان ابو دبي وورد ابيو وحقيقه تويلد هي ديكدي قرات بقول كيف اللي حنا يضل تركي وحي لميديين وناكشن وكلا وناكشن حي الحيد معريسا لكن ذكرات هي حيدا سو يعني مو كان متى لوتهمي ما حلوتهمي معركة يعني أقوى الأمين وحلودي بيني معريسو management way from management from نو حوي وحوي و و و واتقنا وقول بعد يقول أبغى حد يكرت معركة يعني وحي إيجارة يا نن حيدا سي إيجاريس apartment هذا يقوله مركز كده على مركز كده على الدنيا كوريان هيدا ساي ماريس كان عليه مركز رو هيد كان كوري جينا اي مارينس اما انا او ماريس انا يعتبر مركز تركيا يعني اردو ده كان ده برامج برامج تبين سوما كان عصدت على سوما عمر كوري سمي ستي فايبت محل ده منو غير كنت فايبت محل ده ورتن ده كانت ورتن مستيت كبل لامبا انو ده كانت انفورميش كده اب وماي مبل لامبا ورتن اسكال بس كان عصدت انو كان عصدت على المغرب اسكال سوما ورتن ستي مي واحد اسكال واحد اسكال ستيك هولدرز قف كسو او مارتيرير فلانا ما دوكا ما دوكا اللي ما نفس متي قال نفس متي قرا قال ما دوكا قال دوكا اوغاي الملوك قال اوكي تكده واحد اسكله قف كستا وما ارتير فلانا ستيك هولد بوكي بس دوكا غبن وي دين كرا انت صباح دهر دد كلا جيرو او شير ايغو اسكلها او كوات اوكي ربلان يا دد كلا نفس متي كسمي سما قال على كذا انا كان يسد حقرين ده انا قرب وقال لنا سرع ما داي كسو العكس اللي جليه العكس اللي بقى يبدو يخيب وحوي وعدد أي سكوت سوى بعملي سيفينغ سكوت الجليه وحى سيف جريني قارب على جامد إذا كنت بحكي على سامي كل بيراد صدقني سنا سيف جريني سحر جامينا إنت الجليس الوقت البس جروب بهاين جروب كاسب هاين وأنا بابليك يعني واحد فايف بتكلم واحد واي أفكا وحسب مشكلة يملكني ديسا يويل كيسا يهويديس يفاملي خاصة مع فايف دنس هذه تدا نحوي سواين وحوله يشان وحلها public وحوله corporation تفهمين هذا public هاي عندنا وحلير إن عندنا مملكة كلنا وكلها شير وكلها public عندنا وحوي وح طب ما دام مرت مملكة كلها هاي وح شير كاسي لنا يا أنتوا ليها مملكة كاسي وح كلها قف كستة ورد كلنا أيوة كلها قف كستة أو شخص ورد كلنا وح كلها marka laba mar bay public noqonaysaa labada siyaabood loo noqonaysaa private ma ahayn ee isbaad waxa ay tala maxaa laaga siin waay dowladda dhexe antaas kuma heysan ba is okay laakiin marka ku si adkaysatid dakada meesha laga dhisay oo aad seegtay oo dadka dhistay isku tashidad inay dhisteen maamulka meesha ka jira cid alaali cid uu rabo bu investment plan la gali kara regardless of the time of the scenario marku la gali karaan kulayn waxa waaye waa in may ma la gali karaan kulayaa ana waxaan kulayaa ma la gali karaan waxaan hadalka kaas ma la kala qabanaa mise meesha la idin baray ma la gali karo ma waan kala qabana kala qabo hadda waxa weey ma la gali karo waa ka saxay taas leftay waa ka saxay laakiin maxamed oo soo ku saaxano cadirmaano een haday aad wuxuu yiri cid ka hadasho ma jirta gada kada garacad anaga ka halayne muddo laba sano ay sanad iyo bar ah oo ka qeylinayna imaanad inaan loo dhiibin dakadaas aniga hadda een dadka shareholders ka meesha ku ah gabadhan walaalanahay oo ku jirta baan hadda ma qanaaday isbuuc ka hor la hadlayay waxayna lahayd waxaan dalbaday in shirkay la celiyo sababtu waxa weeye 600 meesha laga qaato waan la qaatay bay tiri waxaan ka shaqeeyay ciidan marka
ماشي لا قاعد يترد كان وحوم ملينا يعني كان وحوم ملينا يعني في براند وصمالي وورت محمد عبد محمد وصمالي وورت مالدي سنة ودمي مركب وأنا وحوم ملينا يعني أنا جا أنا في براعي عمو صمالي وورت محمد قران صار بوبان تكسر كسر صحيح سبوا الله يا برام لا يبغى بكم هنا أولياء هنا أولياء هاي النبي رب الفير كسر محمد صدوق عبد بالله يا برنامج كل هاي بدي ما حقو أركويدي ورحنا ماشي شيء كاسون قلبوا ماشي كاسون قلب برادا مركب مهمة ماشي على واحد هاي سعيد عبد الله دين أصلا شرب بكل يوم ماشي أرتاح وقاعد مركب أصلا واحد سوق بنقابي نمك ماشي معمول أينا واحد كان أجندة لعب دينا نقول له هاي وأنا لقبي يا مركب ده سواء عندي الكولنجلنا إماراتك لكن مركب أفرتني الله يا هاي أفرتني الله هذا سدني سدد ولا قتي أفرقص بسنا الوجدان واي علي أنا قريب كها كبلان نيسكا قرايو يعني د مدحويني مركا بلان وقتيه شرعيه ددشنيه دستورك هذا قرماتك هذه اللي لغاسو غوري دستورك رسمي بلان غوريسي يا وقتي لغاسو غوري احدي كوميل غاركا هاي لو سو غوري دستورك دولته كوميل غاركا هذا قرماتك لغاسو غوري فدرالكا لودابا فرولا فديي ميسكا فديي اوكي شرعيغا وا لا سو قري وا لا باسكري واتي اودياشو اي فريستين باسكريان حسن الشيخ محمود واتي لو دورتي وقتigaas waxaa xasataa xasan iyo farool inay qabteen oo farool waa ki dhahay bariga xasan tasuurki uu bedelay oo buugi waay waati waa la bedelay waa teeram koor xasan ma ka hadlaya sidan oo kaalay isu qabsaday xasan waxaa la dhahay tasuurki waa ki bedelay waati waqtiga lagu eedeenay la buug kala meesha la keenay sharciga waa la tuuray hore ma yaalo meesha dagaal adag waa ki ka dhacay waqtigaas yaani waxa weeye Saciid Cabdullaahi Dani dowladda xasan buu la shaqeynayay dabcan qayb uu ka ahaa wixii la bedelay oo hadii waqtiga la farfaray dastuur qad badan baa amsin waqtiga la farfaray dastuur wax badan laga bedelay taariimka wada xasan dani qayb uu ka ahaa si wax badan ka bedelkaas oo wasiir buu ahaa wasiirka qorsheynta waa dowladdaas oo ahaa okay haddana farole oo marka aabi dastuurka ah sida inta badan dad ku sheegan oo yaani waxa weey federaalka marka laga hadlay aabi dastuurka federaalka ahaa oo dadkii gundhiga oo ahaa qayb ka ahaa ee kabulana de rasmi u ahaabo isagu de madaxweynaha marka xartanada bulana ay ahaa ba haddana baarlamaanka fadhiya okay yani marka waxaan aniga isweydiyaa sometimes oo ugu soo dhacda waxay tahay farole oo shalay yani dastuurkan u dagaalamayo waliba hadal dacaayada qaftana laga qoray markii senatorka ugu horeeyay loo soo doortay waqtiga Cabdi Waali Gaas oo dhahayay reason hadduu shakhsi lagu dhaho hadii shakhsi lagu dhaho stupid baad tahay oo wariye hadduu kalmeeyada hadaladaas aday ka imaadaan taas waa shakhsi attack waaye ma ka hadlaysid dooda ma ka hadlaysid wuxuu ninkaan oo abuu kara wuxuu war ka dhahay ma ka hadlaysid it's air haman baan dhaha Okay. وريه سو أرداي فيري أبوك فيري أبوك فيري هذه بيجس بيجس هالمر هالمر بيجس أبوك ريسيرجر ما هني نأخويا نأخون لقوا رسالة معها دي سوشيال ميديا هنجوجو عايه أو خيال خيالي عا خجوجو عايه وحي سوشيال ميديا كجرا خيالي عا أم كجوجو فيري فيري بحال حلقة ويدي فيري سوشيال ميديا أبوك أخون لقوا رسالة أبوك أخون لقوا رسالة I'm not going to say that. sidoo uga falceliyay ma habooneen laakiin taas macnaheedu ma aha aan abuukar waxaan aqal ka bisabto hadda waxaan aadaa taas lama fasiri karo abuukar suura uu xaq u lahaa anaajiyo space kaan aan wax lagu dhahaa xanaaqda ah waxa rabtid lafta aan raad u turta anaajiyo sharta anaaji iyo abuukar waxaan aqal ka hadhaa fee laakiin Soomaaliya arinji ma samaynayo ana markani waxa weynaga ma inu helin siyaasi waxa ay matalayaan ama waxa u taagan yihiin garanayaba wadankii maysan qasan moqtay oo ama dadkii ma soo hor istaageen qof walba waxa way tii waa kasbtii markuu shacabka atoo maqli jiray Soomaaliland Soomaaliya wixii qofku iska aqbalaya markuu madaxweynaha iyo
مرحلة مهمة أوبر مرة هاي وروح أسمص عن الساعة وحوي there is one entity it's called سوماليا جوج واحدة مجران عندي كلا وإيمان الساعة وحوي وين نقولها ولا space كوين نقولها ولا ما forum كوين نقولها ولا سوماليا هذا قوت استف هذا قوت سدد قط أنكرك الصباح استف جرد كوحة كشري هذا ملحقين ونوافذ يجو وزير عبد الكريم يقول هذا إنفو أو وزير كريم يقول هذا ونوافذ waxa ku jiray ins wada maamulida Soomaaliland iyo Soomaaliya hawada ariga dawladdu midin maalinta markaatiyal bayna lahayd ma ay diiday dawladdu markaa dadku ma talay ma ay oranin yani ma jirto inta tigaaro meel gaar ah dalka laga wada mudisha xarumo aanin moqt marka the accepted in wada hadalladu halka ka sii socdaan wax maanta Ethiopia wararka lagu qaaday hadaynaan inagu article oo inagu lahayn ha inagu hadaynaan aragti mabaadi aynu ay ku wajahayna hargeysa hadayna lahayn ma garan karo waxa hadda tabraar u gaanayo adma loo booday thank you waral waxa jirta fiiri hadaan runta laga hadlin waxa runta oo jira dalaga fiiri gobolan uu qoyi gala say Soomaaliland baan dhahay sidaan baan waan baray Soomaaliland markuu Soomaaliland hal gal baad hatta waxa dhihi waayeen sinka wada waxa dhihi waayeen oo ku toos u dhihi waayeen Soomaaliland ma waxaan u ixtiraafnaa cid kale oo doonaysa gobolku waa balaaran yahay shan gobol weeye ama saddex gobol wadaba intay ahaayeen hadii systemkii hore loo eego oo dawladdii hore dhacday hadda wax lagu dawladda Dubai ba iyo tii Abu Dhabi go'aanka waxa ku dhacay wada in dadkii shareholder iska ahaayeen dhan dibadii ma garaacdi wixii aan isaragaf lagu soo gashayski waxa lagu qaato investment qataan lacagtoodii maadaama hantidaas qaar kood ee ilmihiisa lacagtii ka gashay marka dadkii lacagoodii sax ku lahaa tikadii sidii boardkii I think we can say tikadaas taasay ku marka wax dadkii deegaanka investment adraado baarlamaanka tikadii airportkii badii iyo barrigii baa loo saxay heshiis lala soo galay iyagoo baarlamaan arag bay iska saxay marka dadka kara waxaan sharaxay kismaayo shalay tamarku ingiriiska uu ka qabsaday xamar after 40 days uu kismaayo soo qabtay Kenya administration Kenya laga maamuli jiray miyay oran kartaa gobolka gedo qayb kamid ah ayaa xagga administration laga xukumi jiray maanta reerki kismaayo degan miyay oran karaan because kiis Africa ingiriiska ma isuu naga xukumi jiray waxaanu go'aynaa East Africa administration no way marka dhalinyaro waxa la leeyahay wax kasto oo la sayo inta aynu jirro hadaan Soomaaliya deebaabi inoo aan kala googoyn wax la yiraahdo Soomaaliland oo aqoonsi helaysa even archiga geyn kara iyo inta la geyn kara ma jirto inta Soomaali uga jeeday salaam aleekum am ku socda ah Soomaali ko ah adiyad baan u salaamayaa dhamaan akhyaarta shanta Soomaaliyeed halkan ku jirta mid walba meeshuu ka yimid iyo waqtiga uu tahay baan ku salaamayaa en halkan xogaa baan idin dhigaysanayo en dhawshu sidii socotay waa badankeedu waa fahmay en waxaan doonayaa inaan ka yara daba tago een wuxoogaa oo xasan halkan dee calaanjiyeeyo een hadii ay beedinkeed leeyahay een demarna uu ka digayay faan iyo hadii ay beedinkeed leeyahay wax ka digayay marna uu ka digayay cabashay wax ka digayay een kelmadaha uu isticmaalayay lahaa een waxa Muuse Biixi loo dil waayay iyo een iyo Maxamed Muuse Biixi gobolka Sanaag u tagay iyo Muuse Biixi muxuu halkan u marayayo een waxyaabahaasi horta een de Muuse Biixi sidayna ognahay Soomaaliland madaxweyne uu yahay een dadka reer Soomaaliland way doorteen oo iyaga adeey doortay oo madaxweyne uu yahay en marka uu doorashada timaadee laba bilood ka badina de waa laga yaabaa inay bedelaan way u badan tahay in la bedelo oo madaxweyne horta en hebel meelan ama xuduud ee quraan sharci ma noqon karo always presidents waala historical facts ka baa presidents always lahanaayo APCO wuxuu ahaa the Anglo-Persian oil company APOC Anglo-Persian oil company gas waxay lahaan jirtay Iran waddanka la dhaho Persia waqtigaas lagu cijiray waxay heshiis baa la gashay inay 5% share inay ku lahaanayso oilka ka soo baxay deegaankaas inay 5% na ay waddanka lahaarayaan nin oo gumeystay xoolan dhahi jiray the Shaba oo saxiixay heshiiskaas heshiiskaas markii ninkaas la buriyay ay democratic oo waddankaas noqday waxaa power imaaday nin la dhaho Mossadegh Mossadegh heshiiska oo dhanba intuu qaado uu dibadda ka tuuray wuxuu dhagaxaan wax ma aqbali karno xuduud xaqeena waxa lahaanaya anaka dad ahaan baa lahaanayna xaqa oilkeena iyo deegaankeena iyo macdantiisa iyo waxa faa'iido ka soo baxba abadanba wax ay gumeysaxayaan anaka ma aaminsanin mana aqbalaynaana that was the end of that wala yaal so hadaan anaka maanta ku doodeyna waa ayaan daro gumeysi baa heshiis wadan baa inta saxiixay iyo dariiq baa dariiqas buu qoray it's irrelevant today where the world is today wala inta sarweyn oo ka tago
المد ما كايدا هذا انت انا سوق لي مقعد اسمه الكاس صار ما سوق سوق شوك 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 الى ما انت تكون نقول سر عشان كان اسماعيل سوق سوق اسماعيل سوق اسماعيل سوق وحير حسن جوين اكل واحد بكار لي اون كومرات كلمه داويري هذا تمر المقلي سومالان اقوس مهلسا و انديجينس يو هيستوريكالي واحد دون تانك انا ومايا وي كستا اول ايغو ادون كانوا انت انه سو مره انت انه جوغي دونا ور ما هينو تاريخ كستا انترناشنال كا ايو يو انت اما اد واحد دون تانك انا ميد كليه او لو راعي كرو او ايو يو انت كو فريسن كرتا مالها مصيف يعني دغيسا marka hore sahara garanayba meesha ku jira ma garan karo laakiin waxaanu leenahay mustaqbalka qaranka ku socda ee maamulkiisu uu ku wadaan iyo madaxda qaranka loo doortay kariye intaas ay ku sinnayd wax kale ma uma baahna musabbiix iyo in la eriyada iyo in la hadal haye iyo MOU loo doodayo hadii uu kari kari waa idii dawladdeena in ay maxay ahaytay meesha la yiraahdo luqhaye iyo seelac ay ciidan geysay iyo ciidankii deegaanka ama uu soo toobarto inama u qorto kun inamba qof filan oo loo qoro adduunka dhamaan bixinaya mushaharkooda iyo dawladaha caaytay nala socda eritrea waa halka way balan qaaday yani hadaan idii taab la sameyn kareynin haday sameyn kareynin sool iyo sanad dhexe 20aad ciidankii loo oran jiray oo qoyiga ay kaga dhawaaqaan macnaheedu 20aad baa ka wakiila halkaas uma kaga dhawaaqi lahayn macnaheedu iyaga awoodal geyn lahaa meeshay doonaan bay access loosin marka han soo gabagabeynaya talaabadaas diyaaradaha waa iska oray laakiin lama gaarin halka uu dalkan gaarsiyay maamulka Soomaaliland way ku soo celiyay salaam aleekum Hasanow waa ragii uu wada dooday waa ka wada carreen waxa dhacay markay ku arkaan adiga maba joogaan space key maxaa dhacay waay waay ee muddo dheer bay iga baxsanayeen golayaasha baaba ay qabtay ba eegas ka baaba ay qabtay beriga oo waa sabada way iga baxsan jiray way iga tirtiri jireen oo boorman news baa iyo ku raag jiray laakiin intan qoyiga oo dhan waxa ayaan adkaysan jiray oo markii dambe la yiri waa laga xiray Boorman News laakiin dadayniile iyo haytay waxa ku qor jiray meesha la yiraahdo Garowenat mid la oran jiray iyo ayaa ku qor jiray dadayniile iyo Gaalkac iyo News mid la oran jiray mise Netcombo ha weli goor buu iga baxsaray laakiin maanta meel ay iga baxsadaan ma male meeshay galaanba waa ka daba galaa dabtana waa arrinku waa iska horeyd marka meel lagu kala baxsado maanta ma laha balaaq mid kale kale xusuustay maanta hawada Soomaaliya xukunta isaga dhulkiisa xor aha cid kuleeshinay isaga madax banaana habar awr la xalala gal heshiis gaara war sangali heshiis gaara habar jacal heshiis gaara ciise heshiis gaara nool dhulkiisa isaga ka atooraha waa dib u dhigil ka tiriday wixii wanaag iyo wixii xumaan wana isaga laha laakiin sameey jirin conceptan ah Soomaali waxa lagu yahay in Muqdisho la joogaa ama Muqdisho la hoos yimaado ma jirin conceptiga noocaasi ee dadka Soomaaliyeed hadii baraya ku timaado ama Ethiopian Islaaniyan ama Adkale Islaaniyan meel kasta ay joogan boo isu gurma jireen in fact dhulka ugu badan ee dawladnimada in ku weyn laakiin sabrin bila dawladda ahayn ay isu heelinaynay ee canfiga iyo caadifada iyo ismaquuninta iyo territorial iyo sovereignty iyo integrity waxaan isku xoogiyaan jirin dad baan aan soo calaalfiyoon isu gurmada cadawga iska dhiciya ee is ixtiraama kala dambeeya nuulba meeshiisa loogu madax salaaxo marka dad Soomaaliyeed su'aashada gaar ah waxay ahaayeen dadni walba meeshiisa ka taliyo haddana isu gudbo walaala waa ka baxay and just quickly laakiin Ridwan hadda arinta hadda sheegto waa run laakiin arintaas waxay wiiqineysaa mugta madaxbanaanida Soomaaliland waxa tiri kumeystihi qabiilo oo midba gaar aan heshiis u galay and arintii warqadii oo xornimada Soomaaliland exactly waxa ku qornay Queen Elizabeth soo qortay ay leedahay and this land known as Somaliland qabiilada degan yeah the tribes will erga tribes Somalisa or degan the land known as British Somaliland our protection maanta ugu dambeeyso waa warqada xornimada oo Queen Elizabeth u soo qortay Somaliland waxa ku qoran qabiilada mention loo yakaan British Somaliland degan and mahmiyadu ama protection keen maanta ugu dambeeyso aku qoran ba good luck marka taas waxay ku cadeynaysaa in ay ayaga qabiilo ay heshiis marka afar qofna waxay soo istaageen share kana noo celiya ma fahanteen ayagii marka ku maamesha maamul ay share kaas xog ku adkaaday laakiin habeow yaqof boo Soomaaliya waxa ay wees weydiisan dakada boosaasood dakada barbara iyo dakada muqdisho iyada kanta garacsku mid ma ahan this is somali own somali build project
adduunka ka magacaawneen isku mid ma noqon karto kow midna labaad waxa weey walaal adduunka Soomaali waxa tiraa kabaaga naga u dhiibanayso hibiisa la fiiriya imaraad meel uu qabtay wuxuu ka soo kordhiyay turki meel uu qabtay uu dhisay imaraad wuxuu ka soo kordhiyay waxay isugu wada ku soo noqonayaan abi walu haya markii sax fulana daayo maya wali aniga horti aad walu walu yaad dhirfaan oo libaay walu qabto walu qabto wala fiiri ada ramna wax ka weydin adiga no balaariyo every day the same place da wax ka weydin moqtay boorno ku noqonayna anaga rahmaano rahmaano balaari difaac no balaari that's my point moqtay yaani milhi imaraad aniga waxba ma gin adduunka imaraad oo nabaxay waa aragnay financially militarily economically socially meel ay gaan oo wanaag ka keenan male waa ognahay imaraad laakiin waxa aniga hadda waxa way garacad badbaadadeeda meel kasta badbaado u baahan badbaadada no balaari That's the point. wax walba inay mid isku mid isteeda waxa federaalka isteeda waa lagu soo khasab baa lagu soo qaar concession ba isteedadan ma ismay Soomaaliga qaar kood in is federaalku shaqeeyo baa iyagoon hatta mid garayn wixii waad ogtahay maadaxdoodu xamar bay qaar kood there's no wax faction dadkoodu wax rightski waxba ma helaan qaar kood ciidama ajnabi ah Soomaaliga qaar kood doorasho ka inaa wixii hays barbar dhigin ma jir male niman lacagta kabeedda marna xogaa loo diro marna meesha waxa la rabaa state-kii horta inuu isku filan yahay inuu isku filan yahay isagu ismaamulik oo wixiisa wax ka dhisi karo dowlad iski wax ka dhisi laakiin isagii nin macnaha la fiid garaynayo muxuu wax ka in salkaas oo fuqal dantaa waa siyaasiyiintu waa siman yihiin naqs joogaan xamar waa xildhibaan la'aan ama matalaad la'aan xaladaas sahaysata kaliya laakiin siyaasiyiin kullu waxa xuniyeen waan wadan raali ah horta niyo aan waa hadda waanaas embedimo arintan oo Somali Civil Aviation Authority warqad soo saartay wax tuurar ee dadka la soo direen ma ahane ayaga website kooda iyo Facebook kooda lagama hayo taas maxay tahay taas la yaban aniga ha lixla aan kala doon saate waxba xun ayaan raadinayaa lixla soo sameeyay warbaahintii dawladda soo saartay meed arag warbaahinta dawladda hadda ka hor waa wax oo banner way soo dhigtay oo Somaliland Civil Aviation Authority mid ay soo sameysay ay lahayd laba diyaaradood isku dhacay ayaga way soo dhigeen oo bisayada kale wax ka soo qaataan warbaahinta dawladda xitaa lama aamini karo warneeyo meel kasto ciyaal yar yar oo waxba kala aqoonin ay ka shaqeeyaan wax kasta iska soo galiyaan hadda ka horba news ay soo dhigeen soona and twitter baan ku soo qoray within 5 minutes way ka saari doonaan eega within 5 minutes way ka saareen sawtu meeshii kasoo xigteen ba ogaa mugta oo meel fake news bay kasoo xigteen wixii marka aniga malihi warqadan waa been waa malihi laakiin it's suspicious in a Somali Civil Aviation Authority and website kooda Facebook kooda Twitter kooda oo san ku jirin laakiin baraha bulshada marka isku barbar dhigana Ahmed Macallin Hassan saxiixiisa warqadan ku qoran iyo warqadihii kale soo dhigi jiray waxba farqi yar baa u dhaxay marka maybe waa sax laakiin waa waxa is weydiin mudan ayaga laga ma hayo arintan that's taaban leh bana ruuxo ciqada soo do ciyo waa yambana ninkii ma la inqilaabeen di ku daadan miya meesha ka dhacay baarlamaankii SOP daasno arkay waanu maleena aanu maleena inqilaabkii no space kasoo dhac galay no maleena silence inqilaab inuu maadaan no maleena waan raxmaan oo waan dhawahay aan maleenaa ninkii midnimo ahaa ayantaan bay waxaan ka hadlayna garaab baan ka hadlayna garaab ka artiin wax ka baxday ma garad
arrinkaasina ka kaashano Soomaalida inaan maartay qeyradan sameeyno arrinkaasan ka hadlayna garaad waxa way waa tikada quruxda badnayd ee garaad ee ogtay nimankii ba nimankii Abu Dhabi World Abu Dhabi Sports Park 60% arrintaas official miya arrintaas official miya Cabdiraxmaan oo walaal bilaa nimankaas aniga kul ebnayo nimankaas maartay oo Imaraadka oo ay ka dambeeyaan koofiilayaash meel ay soo galeen oo wanaag anuu kulay ma arkin maanta news kaas ka yar mushkulsan maanta waxa news kuma fiifiyeelne inay horta rabaan inay suubiyaan arintaas rago waa soo bubaxaysay ba maanta official wax official miya jiro bisa waxa waaye rumor waaye niyo aniga waxaan la xiriiray maxamed aabir oo kana walaashiis baa u share kulay sna waa ay ka dambeeyeen doona waa official waaye aniga nin aan aqaano oo stakeholder ah arrinkaasi xaqiijiyay aan Turkiya heystay waxaan heystaydan waxaan sirniyo aruurahaaga iyo koob ay ku sheekeystaan ay siraada moqtaas marba Soomaaliya Burundi heystay Uganda heystay ya mala kinde heystas ma hay marka laga hadlayo Abbasuuta ee ninka la yiraado ama mala kinde baajirta marka mid baajirta ma minna wax mid Soomaalidu ka booda jirta moqti Soomaalida dadku waxay yiraahdaan inta badan dawladnimo ma ina lahayn dadka inaga gumeysta waxaan sameeyay inagu dad iska reer baadiyaan saam ma ahayn dadka Soomaalida Islaam bay waligaa ahaayeen system kasto Islaam oo shaqay bay ka ahaayeen oo wax weeye xukunka Islaamka ay qayb ka ahaayeen maalindow Cabdi Nasir Soola halkaan noo soo galay mo Cabdi Nasir Ismaaciil Soola taayke anuu waxba ma ilo badalamo nikaas maalintaas space ka saayke aad wuxuu ugu soo celinayay Soomaalida 100% muslim ma ah arrinkaas uu soo laalinayay maalinkaas ma aqaan wax soo xanaajiimo marka raano arrintaas ma ku raacsantaa Cabdi Nasir Soola Soomaalidu ma 100% waa muslim weeyaan dadka Soomaalida ah ma sheegin hadii la leeyahay amxaarada Soomaalida kamid ah oo ku asa gaala ah buud hadda lagu soo daray ma sheegin maalinkaas uu soo faafay inuu soo arkay ma aqaan laakiin wallahi maalintaas uu lahaa Soomaalida 100% muslim ma aha ay ga harto ma ahan bas ma marka laakiin waxa jira aad horta dad Soomaali ah 100% oo naga dhimay ma aqaan waxa naga dhimay laakiin anaga always waxa aaminsaneen Soomaalida 100% dad muslim ah aan wali waa aaminsanahay saas midnimay shakhsiyad way jiraan diinta ka bixi kara laakiin Soomaalida 100% muslim waa Soomaalida odaygi Fircoon baa dhalinayo Fircooniin weeyeen problem qof kasta wax uu sahayaa moqta tamay artima awidan marka dawaye marka waye ku socda marka waye ayo aan ka digayaa aniga su'aashaan aanu meesha u soo galay raana hadda 45 seconds bas yahay hadda bas hal waxa weeyii de eg qalad hadii lagu celceliyo sax ma noqonayo qaladka hadii la iska qaban waayo labada ayaa xun hoosta waaniga ku soo dhigay xilliga la aasaasay waa 1894 xadka u dhaxeeya Italia iyo Ingiriiska xilliga la jeexayna waa 1929 waa laba waqti marka Google kan kaaga soo saaray hoosta ku soo dhigay intaas aanu soo qabsaday walaal marka qof waliba uu yiraahdo qalad baan saxayaa dawaynu cadeyntiisa saamka aanu soo dhigo kala u soo raaciyo wad maasatay maya saxitaanka qaarkiis xataa waa irrelevant moqta wax kasta waa la saxi karaa laakiin waxyaalo oo relevant to the dot maanta taala jirto moqta Mongolia China gorme heshiye is not going to be relevant to today's topic moqta laakiin yaa ku xiga hadda ana ku xigeen laakiin okay go ahead okay hadda waqti time limit baa sameeyneena hadda ka dib wax yar aniga 1 minute انا ka hor iyo walaal cumar raali ho so ani waxa arbay nimankan waxa ka hadlayaan the entire argument waxa ku saabsan tahay gumeysiga xuduudu ka tagay there are several things that superseded that can occur would but then waxa kamid ah self determination back abeda kamid ah which is enshrined in the UN charter and that's if you are not seen waxa kamid ah different agreements bilateral heshiisiin that can supersede that can supersede hududaha gumeysiga waxa ka supersede garan karo regional integration waxa superseding kara superseding kusoo bin karo indigenous and historical claims ka Soomaalida markabka imanayo kaliya waxa in la yiraahdo eeriyada markabki tagay ina kontroshan oo ilaa aan ogolaansiiyo mana ka bixi karo mana iman karo yaani waxyaalaha midnimada lagu keeri kari lahaa easy way hal lahayd cilmiyadu inoo yaala sharciyana way inoo yaala ma garan karayno maanta dadkan dalka maamulay iyo meesha Soomaaliya maamulay way ku soo celiyay
بسم الله halka ma ka qaataa midnimo dhaw in ila maanta waa kan dhacay wadin dhigaysanayay markaad u yeeraysay ninkii ma garanaysaayay geography ninkaan la wadin isoo hadda soo fushay walaal aadar wadani yeyna wax ka horeeyna labadeen maayo raali hada wadani wadani baa ku xidhay wadani wadani la joogay walaal ila maanta maayo waa uga laakiin wadani baa ka hadlay salaam alaykum waad salaamay madasha nigu barnaamij aad u fiican baa maanta runtii doobta Soomaaliya iyo sheekadan leen gooni goosadkii waxaan tu mid ka degan oo yaani cilmi ku dhisan oo sidoo kale mudaba ma maqalba ninkii Ridwaan uu dooday waan ka xumaa inuu meesha ka baxay taa Xasan bay ka carreen oo iska caadi arin la yaqaano laakiin inuu joog lahaa baa fiicnaan lahayd marka doodda wixii iga baxay qiimo wax yar koonan lahaa inkasta adagtaa de Xasan dibadiin laga hadlaba waxaan hadda qodobku sheegayay sidoo wax u tilmaamay taa wax si gaaban baa sheekada leen ku soo dhamaan lahayd xeeraliyo loo dhiiba arrinta Interpol waa wixii macquul ah adduunku ku shaqeysanay marka kasii hadalkiisu macnaha ka daba hadalkiisu waa adag tahay Xasan marka uu dhameeya laakiin haddaan ka maarmi waayoon ku yar noqdo qodobadan ka dhaxlay aniga sheekadan maanta inaad u jeclaystay waxa ka mid ah nimankii Soomaaliland u dooday iyagaaba isku marqaatay mar waxay cadeeyeen Ingiriisku inuu reer reer ula galay heshiis waa warcad haddii reer reer ula soconaysa waxaan macquul ahay wan maan wan fo maa wan fo miyo ma dhagaysatay barnaamijka bulsho cabdiraxmaan ashku ma dhagaysatay wan cabdiraxmaanka ninkaasoo waa abqari buu ilaahay